Akademiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee maanta maamulada dalka gudoonsiisay nuqul ka mid ah buuga naxwaha fudud ee af Soomaaliga oo soo daabacday akademiyadda munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta akademiyadda magaalada Muqdisho ayaa gudoomiyaha akademiyadda Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax wuxuu faahfaahin ka bixiyay muhiimadda ee buugtan u leeyihiin bulshada. Buugta naxwaha hadii aan ka hadlo waxay kaalin ka qaadanayaan horumarinta iyo mideynta afka. Akadeemiyadu waqti iyo dadaal badan bay gelisay inay soo saarto saddexdan buug, waayo waxay ogeyd in naxwaha af Soomaaliga oo la qoro ay tahay tilaabooyin dhibaatooyinka afka wax looga qaban karo. Saddexdan buug ee taxanaha naxwaha ah waxay u kala fududiyiin siday u kala horeeyaan, waxaana laga dhigi karaa dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare, waa lagu dhigi karaa. Buugaagtan waxaa laga daabacay halkii buug 10,000 oo koobi baa laga daabacay. Marka tirada wadartooda guud waxay isku noqonaysaa 30,000 oo buug bay isku noqonaysaa. Maanta waxaan halkan ku qaybinaynaa 26,000 oo buug baan halkan ku qaybinaynaa. 26,000 ayaan halkan ku qaybinaynaa. Kuwaas oo aan u qaybinay 6 maamul goboleed, 5 hay'ado dowladeed iyo 2 xarumood oo gaar loo leeyahay. Kuwaas oo aan u xulanay baahida ay u qabaan xeerarka af Soomaaliga iyo in buugaagtu ay gaadho dalka oo dhan ayaan u xulanay. Agaasimaha guud ee agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur ayaa sheegay in buugtani ay uga faa'iideysan doonaan xafiisyada iyo goobaha waxbarashada. Maadaama waddan gudihiisa ka shaqeynayno inaan isticmaalno maxaa xafiisyadeena luqadda Soomaali la isticmaalo, oo noqoto wax kasta oo la diyaarinayo in luqadda Soomaali lagu diyaariyo. Dastuuriyana way tahay haddee nina isagan luqaddiisa isagu waqti ku bixina waqti ku baxayso, marka taasan soo jeedin lahaa. Waan u mahadcelinaynaa maxaa akaadimiyada shaqo badan oo fiican ay wadaa luuqadii inay ilaaliso waqti ku bixiso ummadana iyada maxaa mas-uul uga ahayd haddana meel fiican marsiinsa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada hay'adaha tacliinta sare ee Galmudug Shariif Maxamed Khaliif oo ku hadlaya codka maamulada buugtaani lagu doonsiyey ayaa sheegay in dugsiyada waxbarashada ardayda loogu dhigi doono. Runtii waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Akademiyadana ay maaragtay iska xil saartay annagana inta noogaha aadan ayaan rabnaa maaragtay inaan xilkeenna aan gudanno haddii Alla yiraahdo. Wixii naloo dhiibo ayaan ku simi doonaa deegaanadii si hufan insha allahu tacaala. Wixii dardaaran ah iyo waajibaad oo xil naga saaran yahana waan raacin doonaa insha allahu tacaala, waana wax waajibaadkeenna ka mid ah. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.